warbaahin uu ka mid ahaa Star TV oo maalintii shalay booqasho ku tagay degmada Mayd ee gobolka Sanaag ayaa shacabka iyo masuuliyiinta magaalada Mayd oo la hadlay warbaahintaasi waxay ugu horeynba ka xal warrameen xaaladda degada qadiimiga ee Mayd iyagoo sheegay in haatan degadu tahay mid aan shaqeynayn oo gabi ahaanba uu ku yimi burbur la xadlayay waxayna intaasi ku dareen in madaxweynaha haatan talada dalka ka sii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu muddo dhowr sano ka hor dhagax dhigay dhismaha degadaasi hase yeeshee taasi aanay rumoomin oo uu ka soo hormaray waqti xileedkiisii oo dhammaaday taa beddelkeedana waxay madaxweynihii hore ka codsadeen inuu madaxweynaha cusub ugu wareejiyo qabyatir degada Mayd iyo wadada halista badan ee tabaca si uu u dhameystiro madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay Siciid Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Mayd iyo xildhibaan Cabdi Warsame iyo waliba xubna kale halkan waa degmada Mayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka mid ah qaybaha laga qabtay halkan imiko kale waxa ka mid ah storage-yada kalluunka lagu kaydsado iyo qaybaha qalajiyaasha waxaasa waxa jiray ballanqaado hore oo lagu ballanqaaday in degad laga sameeyo xeebahan marka waqtiga hore may suuroobin imikana waxaanu rajaynaynaa maadaama madaxweynaha cusub ku guuleystay oo buuggii qoray ku qorantay inuu xeebo fara badan ka qaban doono inuu fuliyo dekadaha marka waxaan sugannaa in qaybaha dowladda cusub ugu horeyn waxa ugu badan ee dadka xeebaha ku nool ay u baahan yihiin waxa weeye inay helaan dekad iyo wado marka dekadaha kalluumaysi xeebaha way u baahan yihiin horumar iyo dhaqaalena way kusoo kordhinayaan marka waxaan ka filanaa insha Allahu ta'ala ilaahay markuu xilka uu la wareego inuu hawsha uu ku ballan qaaday degmooyinka ay ka mid tahay Mayd waxaan rajaynayaa inaan dekada helo oo iyada u ahayd laakiin waxaan aaminsanahay xukuumadihii kala dambeeyay ee Soomaaliland ka soo taliyay inay uga dareen waxaa kugu caddaana dekadaasi waxay joogtay 300 kilo 300 mitir bay joogtay maantana waa taasi ciidday sii gelisay waqtiga ay xukuumadii Soomaaliya jirtay 300 mitir bay ahayd maantana ciidii bay sii gelisay 2015kii Axmed Maxamed Maxamed Silaayo markuu xeerta ka soo wareegay halkaa wuxuu ka dhagax dhigay dekad buu ka dhagax dhigay isaga gacanta ku dhagax dhigay dekadii waxaa ogolaatay oo laga fuliyo mashruuc aan horumarin Soomaaliland SDF dekadii wax laga hayaa ma jirto aw meel alaale meel martay oo aan kaga sheegi karaana ma jirto horta xukuumadii hore ee kulmiyihii hore Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo dekadii anagu garan mayno meelad kaga jawaabi doontaana garan mayno kulli agabka dooyaha noo shaqeeya waxyaabo badan baa ka dhiman sida imika dekadoo ka qabiya oo waxaan ku meel ay ku soo xidhaanaan lahayn waxaan u fulaynaa madaxweynaha cusub inuu dhameeyo waxa laala wixii hawlgal uu madaxweynihii hore ka qabiyoobay sidaasaan fulinaa kana codsanaynaa mashaariicdaas maamulkii hore noo saxeexay waa mashaariic badan oo naga qabiyoobday madaxweynihii hore ee xilka ka sii degay Siilaanyo uu saxeexay 3 sano sarfeygooda la qaaday way dhammaadeen dekedaa ka mid a meel halkaasoo qaboojiyaaba foorfisha ka mid a wadada Mayd iyo isku xidha Cirigaaba ka mid a mashaariic kalaa ka mid a waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha xilka qaqabsaday la wareegay xukuumadda hore ka mid ahaa inuu mashaariicdan loo fuliyo madaxweynaha kane markuu xilka wareejiyo uu ku wareejiyo madaxweynaha cusub si qabyahaas qabyada loogu dhameeyo degmada Mayd salaamaya talabaad madaxweyne Siilaayo waqtigii uu xeebta ka soo wareegay dekad buu dhagax dhigay wadadana waa dhagax dhigay mashruuc qaboojiyaal iyo barafladiis ku jirana wuu dhagax dhigay marka wixii wax yar waa laga qabtay wixii kalena way ka dibeen madaxweynaha cusub madaxweynaha hore waxaan ku codsanaynaa wixii ka dibay inuu nagu wareejiyo madaxweynaha dambe madaxweynaha cusubna waxaan rabaa inuu haddii la ka dhigo uu loo kordhiyo wixii laga baaqday iyo wixii loogu soo kordhiyo baanaanu inuu horumarka loo soo kordhiyo xildhibaan Maxamed Warsame ayaa dhanka kale ka hadlay xaaladda wadada Tabca ee isku xidha dekada Mayd iyo magaalada Ceergaabo oo burbur la xadlayay ku yimi isagoo qurbajoogana ugu baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka wadadaasi qurbajooga ka soo jeeda Mayd iyo agagaarkeeda wadadii Tabca way go'an tahay wadadii Tabca rool way go'an tahay xukuumaddu iyadu hadday wax ku darsanayso wadanka iyada xukuumadda laakiin dadka waxaan leeyahay hadda waxaa lagu hawl jira oo maayarkii degmadan iyo xildhibaanadii degmadan ka soo jeeda ay u hawlgaleen sidii wadada ay cagaf u keeni lahaayeen shaqo fara badan looga qaban lahaa halkana shirkadaha ka meelahan jooga iyo kalluumaysatada masaakiintaana looga ururin lahaa fundraising yar oo aan aad u muqdira oo balshidaalkeeda iyo waxa magaraysa lagu qabto waxaan leenahay qurbajooga
iyo dadka maalqabeenka iyo dadka Ilaahay darti wax u dhibanaya inay ka soo qayb qaataan wadada sameynteeda iyadoo ay tahay halbowlihii isku xirayay xeerta badda cas ee gobolka Sanaag degmada Ceergaabo iyo Mayd Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Mayd